dardaana kan siinaya dhamaan aqoonyahanka jaacada badartayaan ku aragnay dad wanaagsan oo dunaban ku aragnay daawadayaal ardayga qiimaha badan leh ee naafada ah waxa uu kamid yahay ardayda maada ka qalin jabisay kuliyada kala duwan ee jaamacadda badar ee waxa uu tusaale cad u yahay qof kasto ilaahay u dhameystiray lixdiisa lixaad inuu wax baran karo isla markaana ka faa'iideysan karo aqoonta kala duwan ee ay dhigaan jaamacadaha dalka bal dareenkiisa farxadeed ayaa wax ka weyndin doona iyo waliba aqoonta kala duwan ee uu ka qaatay jaamacadda badar assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaal aad baad mahadsan tahay dareenkayga kolay lama soo koobi karo muddo aan waxbarasho soo waday waxbarashadu sideedaba waa howlo badan tahay waqti badan baa laga yaabaa inuu kaa galo dadaal badan baad ku bixinaysaa marka aad soo final garayso ood meel ka soo gaadho kale waad ku farxaysaa marka dareenkaygu aad baan faraxsanahay kuliyadda aad ka qalin jabisay walaalo jaamacadda badar kuliyadda research and data analyst baan ka qalin jabiyey waa maxay ujeedkaad u dooratay kuliyaddaas kuliyaddaasi waa wax saaxaddeenna aada ugu yar cilmi baadhistu waxyaabaha ayn dalkeenna gaab ku jiro weeyaan in lasii horumariyo maba jirta waa yartayba ardayda jaacadaha tobanka kun gaadhisa jaacada kasoo qalin jabiya wax research ku takhasusaa way yaryinba iminka adigu waa jaacada badar waa markii horeysay ay researchka bixiso insha allah waxaan weliba ku dadaali doonaa aan niyadeedu igu jirta inaan aan sii horumariyo cilmi baadhista jaacada badar waxaan ugu yimaadaa degmada macal haaruun halkaasaan ugu iman jiray awalna dee meelo kasii fogfog baan wax ka dhigan jiro jaacadda hargeysaba halkaas maan ugu iman jiray marka dardaanankan siinaya dhammaan aqoonyahanka jaacadda badar tayaan ku aragnay dad wanaagsan oo duna baan ku aragnay aad baad mahadsanta wiib sariyaan warbaahinta nolosha islaamka hargeysa ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan jannaalada warbaahinta nolosha islaamka sida youtube-ka facebook-ka twitter-ka instagram-ta iyo tiktok-ka hammigayguna waa inaan dacwadda islaamka waqti iyo maal aanu gelinno warbaahinta nolosha islaamka.